muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa khilaaf u dhaxeeyay ururka gaadiidleyda iskadoogooyinka ee lagu magacaabo Daldis ee magaalada Berbera. Arrintaasi si xog dheeraad ah uga helo telefishinka Star waxa uu wax ka weydiiyay qaar ka mid ah gudida fulinta ururkaasi Daldis iyo waliba wadayaasha gaadiidka iskadoogooyinka. Waxaa telefishinka si wada jira ugu sheegan xubnahani in ay xilki ka qaadeen gudoomiyaha ururkaasi Daldis gaadiidka waaweyn ee iskadoogooyinka, waxayna sheegeen inay soo dooran doonaan hoggaan cusub maalmaha soo socda. Maanta oo taariikhdu tahay 16kii bisha 7-18-ka, taasoo aanu maanta alqaybeed wixii aanu saarnay iyo mas-uulnimo wixii aanu maxay ahaytay ku dooranay aanu maanta kalsoonideyda dib uga laabanay, anigoo afka xubnahii iga dambeeyay ay ku hadli doonaan afka iskaashatada Daldis. Sidaa daraaddeed, taas waxaa maxay ahaytay jirta in maayarku dhexno ahaa maayarku ka bacdi maxay ahaytay maxkamadda aanu isla galnay ka bacdi uu maayarku maxkamaddayda warqada kaga soo saaray sharciga ah uu leeyahay intan cimrada ka soo noqonaya maayarku halayla sugo, taasoo maayarku waxba ka qaban waayey ka bacdi nagu kaliftay inaanu ka hadlo miidiyaha. Waxaan u sheegaynaa in aanu maanta kala noqonay kalsoonidayadii iyo maxay ahaytay xubnamadaydii oo aanu ninkaasi gudoomiyeenno ahayn, oo aanu maxay ahaytay afka iskaashatada ciddii aanu doorano iyo ciddii haddii lahay biidan kadale aanu amba qaadi kartay oo dan aanu moodno in ay gudoomiyeenno noqotana aanu dib ka soo sheegi doono. Halkan waxaan ku cadeynaynaa cabashooyin fara badan oo iskadoogooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba ay ka cabanayeen oo gudoomiyihiina waxba ka qaban waayey. Markii dambena maxkamadda aanu tagnaynaa gudoomiyaha gobolka Saaxil degmada uu dib u soo celiyay arrinteedii. Arrintiina aan alaanka la isagayo muddo dheerna iminka marayso, taa awgeed markay dhacday iminka waxaa miidiya loo keenay inaanu ka qabanno xilkaygii kala wareegno kalsoonideyda kala noqonno gudoomiyihii iskadoogooyinka gaadiidka waaweyn iyo yararkaba. Soo shuruuc qabsanayna haddii lahay ilaahdo gudoomiyahan dooranayna aan dib ka soo sheegi doono. Cadaynayna maanta ay taariikhdu tahay 16kii 2018 inaanu kala noqday kalsoonidii aanaanu dooranayno gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen u qalma hawsha gobolka iyo maamulka gobolkana waanu la socodsiinaynaa warka iyaga dambe. Kamidnahay guddidii dhistay shirkadan Daldis, iskaashatadan Daldis ee aadka uga shaqaysay, annagoo la kaashanayna maayarka oo liisankiina siiyey oo noo ansixiyey oo uu ku daray weliba dhul aanu ka codsanay oo bannaanka ahaa oo aanu ugu talagalay in gaadiidka halkaa la dhigo oo saliidaha lagaga sii daayo oo subaxii lagu liiskareeyo oo riboodku uu ka soo baxo. Waxaa jirta gaadiidka, gaadiid baa burburay, uu lacag ka qaato, khidmad ka qaato, wuxuu mas-uuliyadda u qaaday inuu gaadiidka waxoodana u doono mideeyana. Waxaa dhacday gaadiidkaasoo wuu burburay, qaar ba halkan isu galay. Waxaa ka mid ah iskarogada Cabdi Biidhi isko kale reer Burca ay leeyihiin. Xataa waxaanu ka kari weynay oo ay loo geeyo oo loo sheegay in la yiri horta dhagaxa ka qaad baasha aan jiidna aan geerishka geynay. Waajibaadkii iskaashatadan aanu aasaasnay oo aanu weynay gudoomiyihii iskaashatada oo noqday gudoomiye u shaqeynaya ciddii aan islahayn adkiina idin ka gooyo nin u shaqeynaya buu noqda. Iskaashatadii wuu baabiiyey xeer iyo xanaan wixii gaadiidku uu lahaana meesha uu ka saaray. Xaqii gaadiidku uu lahaana uma gooye ee waxa sheer la yeesho gacansaar la yeeshay ciddii shirkadihii iyo iskaashatooyinkii shirkadihii aan la diga isku ahayn oo daasayn cadkiina idin ka jaro ayuu gacansaar la yeeshay. Xaq iyo xuquuq gaadiidkani uu leeyahay uma soo dhiciyo umana doodo wax yeelamayo wax dheefaanu ku qaanaan ma jirto. Waxa taa noo dheer lacag la yidhi waa cashuur oona laga qaado oo $1.26 calaa load oo tuwan aan lahayn shaqaalada dowladda naga jaraya aanu jirin isagu naga